دابين هذا المركز كوري تشينا أنوبا هو يدا إيو بحكلو ينوعو دربا إسهم كوري تشينا يا نجيب سوان حبنا رالي هذا مرول باين تينا حول ليدي هو كحساب تما يا ما وقت وقت الدنبيس كي هاي لكن بالواحد دور يوم قبل قبل دوين نقطة هوراري رو كوبانو هذا تينا كده قو مارك تي كده كده كذان هذا الكيد رايا هكذا كسوت شيء دي ما إثارن أوردن هو تجا بيجي أنا كده برابي وحلوك شيء دي وحها بقولي كنتم بيت بوهايو بقول يكون كنت كابد انت يقو حبار سنتي هدي امك قال لزيادة بلاب او معنية قيامه حد عيا ايادة او عان لدمين بين شيء ما يهدو اللي هدي امك ذال بلاب بقول يكون كنت كابد ايادة اي نقلو بين ما اها قيامه حد عيا ايادة او عان فر عارفة ايكا قدنين بركا لقولي هاي سوغانت معنى هاي كفردتو ورنت اغانت الالنت اغانت ورنت ايدا كوبيد ايدا سيلو حفظ الله هاي waxaan kullay ba mahadii deehudelka mansoor iyo dadka sharaf kale ee ka soo qayb galay waanigi horeysiiyay imkara waxaan doonayaa ku xajiyo akadeemiyada nabada iyo horumarinta ee soo abaabushay barnaamijkan aniga iga yeedhay burco iga yeedhay ee imkara waxaan joogay ilaa 9 joogay ده صاحب هذا ده أكاديمية بوبى بلحانيو أدير عرتنيو بوبى يا عبد الرحمنيو نتلا كده هو محمد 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 حسن أبوه ده ما قبل شيء محمد عبدي وراك بدنا نسا سجل ده صاحب سجلنا هاي دو عن هوسه نبا رشيد شق عبد الله ونكي سجان تدلا كده هو يسقون suugaantii daatii aad ku karnaysaan si kale haddii uu garo weydaan oo suugaanta sidoo ugu jirana waa saara aabahiid aan dhe xojinta qoliyaha iyaguna soo xojiyay saxaafada iyo idaacada iyo intaasna halkan bidixdeeda waxa fadhiyay in la yiraahdo Yusuf Ismaan waa rag la wareegaya xilka gabayga hadii laga helo raga 40 sanood sidida u hayay inay ka baydhaan kale baarugu inta la leeyahay naga dhaqaaq noo bande ayaan kamid ahay laakiin waxa leedahay xagaan u dhaqaaqa meel walba waa la fadhiyaa waa la haystaa ariga oo mid la ku dultura mooyaan meel banaano aan u leexdo aan ku dhacaya deema jirto haddana in wadada sidii marar badan ba aan kolayaal uga yidhi xilligu wuxuu ku ficay cid walba inaanay hibooyinku kulumin magaca weyn isku gudbin ee waqtigiisa qaatay magac weyn oo hebe la yiraahdo ayaa ku gudban ni waliba lixdankii intii ka horaysay halku yuurursaday ayuu soo fadhiyay kulay la igu iman maayo haddaan la isu banayn oo aanay laansaar noqon oo ni waliba inta dardarta iyo xiisa u hayo iyo caafimaadka intu ee lagu jecel yahay aanu ka leexan aakhirka ceeb uu buuga dhacay qof kasta baan noqon ma aha suugaanta quraa iyo gabayga siyaasadda kamida kana kamida heesta kamida xagana kamida mid walba inta aad macnaha ku leedahay ila bartii uu garaaci may sido u carasbayn mayse fig meel baad leedahay wax la yiraahdo climax haddaad gaadho oo aad banay weydo ama waxa loo qasayay hoos u dhaadacdo habeen dambana way ku jirtaay ama inaad halkaas uu garaacdo marka intay macnaha sameeyayso ee ay dadku kugu jecel yihiin ee aanad si fagaarnay wuxuu yiri hada la sii dhehba dilay hadalla sii dhehba dilay waa inaad banaysa daaba jirta xanuun ba jira xiisad dhac ba jira xil kale oo ku sugaya jira inaad anigu ba gabay ayaa waxa ka khayroon inaad si anaga waxaan doonayaa inaan nasto si aan u nasana iska dhaqaaqi maaye waa inaan cid xilka ku wareejiyo cid aan ku wareejinayna waa inaan
dad ka hor keena wayna wixii aan ku dheerahay ama aan way aragnimo dheerahay ku kordhiya wayna dhisa wayna wax ku biiriya wayna dad ka hor keena wayna dad ku bartaan tabadna aan ka bayra wayna xilki la wareegan aniguna aan ka nasto gabaygii iska daayo mid kale oo loo dalaca jirto oo had iyo goor maareeyo nolosha waa tii waa promotion ka sheegay tu muhiim oo kale aan u gudbo hadii Ilaahay ka dhigo marka Yuusuf Cismaab ay ninkani waa rag gabayga hadii Ilaahay ka dhigo dhaxlaya habeen dambe habeen habeenada kamid waxa lay idin horkeenaya magaalada Hargeysa rag jooga gabyaaga ee dhalinyarada ah ilaa 5 ilaa 6 ilaa 7 nin oo gabyaa ah oo aan waxba yaani dhaliil ku lahayn halkay joogan laakiin runtii magacyada waaweyn ay ku gudbay yihiin sidii London baa ka sameeyay ee 6 dhalinyaro ah soo fadhiisay oo dhowr iyo 20 jir ah ee dadkii aan martiqaad ugu fidiyay ee ay soo fadhisteen ee sida uga sheekeyay ee anigu gabay tiriyay dheero daba huwan la yiraahdo ee markan ka baxay bal hadaba iyagana dhageysta ragga magacyadu ku gudbay yihiin inaad hadda tiraahdo aday islaadaan inaan hees u dhiibo badhaal caan ka heesa waxa uu sayaa sameeyay hadaanu hebelahayn midaha la eegmay qofka iyo magaca la eegaya ayaan darada ugu weynay in haysataana dhinac kasto nolosha ah taa weeye marka aad aanu ma ogoli in qofkaasi ku dhinto oo ay hibooyinku ku dhintaan magacaynu weyn uu sida ugu gudbanaado arigoo imika isagu waqti galay iyo waqtigii soo qaatayna kiisana ka hor joogsado isaga gudan karaa iyo ma gudan karaa aanu yahay horta sidaas aan fiican cid walbana saasoon baan faraya qaybaha noloshu leedahay waana inantii lixdankii heesta bilowday oran wali waan heesiyaa oo kii gabeeyay oranayo ka kici maayo waan gabeeyaa oo siyaasigii oran la iigu iman maayo waxa soo dhambi waa ayaan darooyinka jira laakiin tani anigu kaalintaasaan taagnahay taasaa igu ogaanaysaan habeenka habeenada ka mid ah dhalinyaro Hargeysa ah oo xul ah ayaa la idin hor keeni doonaa waraaqa la idin siiyay waa joogto waa la habeen walba lagu waa kuwa taasi badsoomaha booba wacaynka waad ku imanaysaan intii barnaamijkii hore la socotay baa ficaan ka dambena inay la socoto raggaas waad degaysan doontaan dabeedna idinkaa qiimeynta idinkaa samayn doona ninkan Yuusuf Cismaab la yidhaahdaa waa ragga la wareegaya xilka haddii alla ka dhigo suura gasho wuxuu ku magac dheer yahay Yuusuf Shaaciro berigii hore Yuusuf Xiita la oran jiray dhowr goobood oo muhiim un baa gabayo iyo wax ka tiriyo markaas keeba xiita ah waa ninka salaan hariye iyo libaax ceeje iyo haddii ilaahay ka dhigo waxaan ku bixiyaa bay yiraahdeen ninkii magacii wuu saluugay oo wuxuu yidhi xiitada halayga daayo dad kale runtii la saluugay xiitada ama xidir xiid kale waa la yaan ama xidir xiitada oo ama xiidka oo isagu dhaliil ma laha oo waa bahalkay yiri saddexdii ka dhaartay markii la khiyaaneeyay habkii xidir xiidka dugaag huwantiisa heshiis lagu duulay horyaalka ahaa ee markii hanka koobka la soo helay guusha libtii lala hoyday tuka yiri hoyday hashaan qalay saami hagaagna u qaybi hadhowray toosi tuko hayadaadu waxbay huwanayday dantiisa ka haydi qorshihiigii saalkay tala joogtay ka sii waday hawsha ninkiina halmaay saqdi dhaxaawda ninkii hurday toosi hareeraha eegi raqdi ku hungowi tukii ha fariirka waldays kula haadi garlay soo hankaabsi ha muunkorayaale ninkii halac dheera wuxuu yiri oo war intaan hara qaaday hadeer iyo caawa hadee weligayba inaan hanbayni hore aad u ogeyday maxaad igu heysay marka halkaas uu kaga dhaartay xidin xidku hadii goor waa kaligii wali isagu hadla socda arki maysid miro mooyey haru wax hili oo hilibaana macuuno inuu hurda habeenimana waa ka habeenkii aynu isku ilaalinay mar hadduu ciyo waa digtoonaanaysa waxa jiraysaa hadduu baahal yahay iyo hadduu col yahayba waad sugaysaa marmarka qaarkood dee waxaan muhiim ahay buu ayuu ka qayliyaa laakiin kolley marka hore waa digtoonaanaysa marar buu col markuu ciyo col arkayaa marar buu baahal arkayaa marka qaarkoodna waxaan sii ridnayn laakiin adigu kolley marka hore digtoori buu ku siinayaa haddiiba ay lacala cidaasi ku salaysan tahay waxa lisa marka magac uu ka gacan taagtay ninku kaas weeyaano imika wuxuu la baxay Yuusuf Shaacir laba uu bixiyay nin baa u bixiyay tan ninkaas imika waxaan ka codsanayaa magaca in la hirgeliyo lagu taageero isagana
gabaygan anuu ba hooyadaaya waajibkeedii gudatay oo ubadkii ay dhashayna kadib markay iyadu waajibkeedii gudatay iyaguna ay abaalkii celiyeen hooyo iyo aabe labadaba way marayaan meesha oo kab inanki wuxuu kaa heesaya hooyo la'aanta ama inaan ha noqdoba inaan ha noqday wuxuu ka mahadcelinayaa dhibtii laga soo maray iyo daryeelkii iyo dadaalkii iyo hawshii iyo tacabkiibuu ka mahadcelinaya hadee meelaha waa haystaan hooyo la'aanta laakiin tani waa opositka waa ubadkaa la koriyey rag iyo dumar mid kastaba ha noqdee ee maalintii heesaha loo dhameeyey ee tacabkiisii dhammaaday ee ay ahayd markaa inuu noqdo weel wax lagu shubto inuu noqdo hangool iyo gudin nolosha lagu ooto iska dhaqaaqay mar walba inta fiican ee rag iyo dumarii ee xaqaa guday kuma jirto waana jiraan mar walba gabaygu ama dhaliishu ama canaatu si loo yidhaahdaba hadal iyo hawraar mar walba waxay u socotaa cidda leh ummaddu dee raganimo iyo raganimona kama sinaa iyo waajib gudasho iyo garasho waajib dee doqoniino iyo hadilaa ka dhigo iyo wadeeco iyo wantatacana kama sinee mar walba dhaliisha goob kastoo la joogo iyo geed kastoo la joogo waxay u socotaa intaa leh rag iyo dumar taas sidaa ha loo ogaado markaa tani waa hooyo ina may dhashay maana alifin oo hawada kamaan tirin oo male awaal maaha ceelka landhan la yidhaahdaan joogi hooyana ma dhashay landhan bay la joogaan may dhiman ma dheeraan qalbigu iyagii buu weydiinayaa jawaab bay u weyday qalbiga ay u sheegto iyadoo ama iska jiifta ama weel iska yar xalanayso qalbigii marba inamadaadi kaasi marba boodaysa warkooda way haysaa dadku way weydiiyaan inamadaadi maye ma arkin ma odhan karto oo taasi way ka xishoonaysaa inay taado ima yimaadaan oo ma arko waxay kaga warantana garan mayso marar badan habeeno badan hurdadu yacni habeenku waagu wuxuu baryaa iyadoo aan seexan godkeeda biyo ugu galay waa soddohdii asalka ahayda xishood leh dhaqan leh hadalku aanu ku fiicnayn yaan lagu maqlin ku guntan oo ku tuuntuunsatay meelay u dhaaftay aanay jirin oo waqtiga ka warsugayso habeen oo dhan salaatileel iyo ducu ayay ku jirtaa mar walba waqtigu way soo taraayo arrintu way sii fogaanaysaado mar walba xanuunku way sii badanayaado su-aashii qalbiga way sii badanaysaa jawaabna uma hayso way sii gaboobaysaa way sii taagdaraynaysaa inamada inaa hareeraydi shogano inay halkay ku maqan yihiin iyo tumashadooda iyo guryo kale inay samaysteen iyo hablo inay hadilaa ka dhigo caynkaas iyo caynkaas oo laysla lumayo ayay ogtahay ma hadashaa may habeenkii dambe waxay goosatay inay hadasho hadal bay tidhi kow in aad satisfaction wax la yado in qalbigaaga uu aamuso aad intaa ku samriso qofku itaal kale markuu waayo had iyo koor maasadu ama gabaygu waxyaabaha uu leeyahay waa laysku baktiyaa marka aad caraysan tahay ee aad seexan weydo haddii aad waxa aad ka seexan weyday hal u haysato hawraar u haysato ama agtaada radio furato nin tirinaya mashkaladaadii ka hadlaya waad seexanaysaa oo waa relief wax la yidhaahdo waa laysku baktiyaa waa laysku qaboojiyaa dabeedna waxay tiri hadaloo aad culaysku hakaa yaraahdo kow hadaloo ha gaadho hadalkaagu dadka oo mujtamacu waa mujtamac ciyaar maaha e baaqaag iyo dhibtaada waa la gaadhsiiyaa iyagaa dadka u hiiliya dulmane dadka gaadhsii ha laysweydiiyo dadka inamada laga hadlaya waa kuwama ha laysu sheego isha ha lagu gubo ixtiraam ka ha lumiyaan farta ha laysugu fiiqo dabeedna meelay galaan ha waayo marka la yado waaryaa kan halkeenay marmara ee isqaadqaadaas meanu ahaynkaa hooyadii sidaa tahaye halkaa fadhida ee ku dayacan tahaye gabaygan ay tirisay miyaanu ahayn maalintaasu geedu galo waaye farta laysugu fiiqaya xataa gabadhan ay isla lumeen iyada qudheeda la colaadinaya
tabeedna marka tu meel galay waayo waxa ku qasban yahay inuu isagoo soconaya inuu yimaado leeyahay wariya heesa loo tirinaya gabayaal loo tiray isaga qudhiisa iyo meeshu ku mushkiladaysan iyo waxaan odh waxas waa heelka mujtamaac qofku inuu sida barku ugu gudbiyo dadka mushkiladiisa xaq ah si uu heelo heelo waatan arintu tabeedna arintu bay abeen kitabe oo ta ka qaatay si hufan oo islaamniba ku jirto dhaqan suubani ku jiro hooyaniba ku jirto xishood ku jiro sodonima ku jirto afkubaatiya afkubaatiya afkubeeda ayay ku halaan hashay ama ay ku cala cashay hoga tusaale waa maasooyinkani waa kuwa leeyada hoga tusaalaha inta siyooday marba si ugu dhigaysa wax ku tusayso ilaa iyadu maaragtay intaas ayaa musnaydo intaas oo tacaba soo marto hadalkay odhanaysa waa mid culus islaam waxaa laga hayaa inay inama badan dhashado midna macna yeelan waayo markii horena waxay u wada bixisay libaax iyo guuleed iyo liibaan iyo sidan iyo sidan sidaasuu bay u dhaqaaqeeno maalintii dambe fulaxantii ma mooge deriska iyo derisyada ee islaamaha ficilku ka dhexeeyo way ogyihiin inamadii ay magacyada u bixisay inay waxba ka jirin maalintii dambe iska badheedho islaam dumarkii oo meel fadhiya u tima waxay tiri tib dhalay oo mooye dhalay iska sii muuqda dhalay soo muuqda dhalay madalooti dhalay gobla wiila lagu falaanahay bay tiri faladeeg hadda magacyada u bixisay kow markii dambe runtoodii la baxday waa tib waa mooye iska qof sii muuqda waxba la sii muuqan qof soo socda waxba la soo socon madalootiguna waa qorigan habeenkii xerada laga dhex taago wadaanta lagu foorariyey baal isa baal ku hamowda qof ayaa madalooti la yidhaahdaa gobla wiila lagu falay baanahay taasina waa mid sheeko hindiya jirto la odhanayo inaan baa ina jeclaadayo markaasay tidhi bal ragaanimadiisay tijaabinaysayo waxay ku tidhi mayaadi jeceshay haa shardi baan kugu xidhayaa ee ma fulinaysaa waxaa laala waxaad igu xidho waa fulinayaa buu yidhi hooyadaa wadnaheeda ii keen bay ku tidhi ninkii madalooti intuu iska soo dhaqaaqay ayuu hooyadii u yimi oo yidhi hooye gabadh baan jeclahayo dee wadnahaaga igu xidhay maxaa tala ah oo heedhe haddaa wadnaha ku siiyo ma ku yeelaysaa bay ku tidhi haa buu yidhi goosay tidhi midibu soo qaato islaantiibu wadnihii ka goosto inuu iska dhimatayo wadnihii uu sido ayuu la soo ortay siduu la ordayey ayuu kufay wadnihiiba halkaasoo kale ku dhacay wadnihii baa loo yidhi hooyo waxma ku gaadheen kacyo boorkii iska tuyo gabadhii buu yidhi iga qabo waa kan waxay tahay waarood naga tag ilaa aan macal lahayn ninka hooyadii wadnihii hooyadii sitaa de waayo gabadha yeelaysaa halkiiba hooyadiina ku seegay tii kalena ku seegay markaa islaantu ka hadli mayso hunguri iyo halkan wax la mariyo allah qoray dadku wixii lahayaa la wadaagaa waxay ka hadlaysaa qalbigan wadna hilbahan kala maqan ee nusna iyada yahay nuskii kalena ka maqan yahay ayaa nuskan iyada qalbigan nuskan ku yaallaa nuskii ka maqnaa raadinaya hilba kala maqan weeyo istoonayo lama aamusin karo inay soo hor joogsadaan iyo ilwaadsiga iyo ku ildoogsiga intanubaaba dawo u ah hunguri ugu duudi mayso gabayguna kuma salaysna ilaa aragtuunba u dawaa intan oo keliya dabeedna sidanay u bilowday waa boqol beydo haddii intaa hore sidaa loo sharxo umalayn maayo inay faahfaahin u baahan tahay dadkana kolley waxbaa loo hambeeyaa oo dadkuna qaybtiisa uu iskaleeyo wayna ka caawo dhan ka sheekeeyay in baasha la wadaago ana aan yidhaahdo adna aad dabeeto furfuratid intani waa caynkan hunguri calaf baa xukuma hantina dhaqan baa shushuba dadkana hidihiisa guud wixii lahayaa dhex yaal anigu hunguriba u dudi maayo taa allah qorayo ummaddu dhaqan bay u leedahay wax wada cunid oo hidihiisa guud wixii lahayaa dhex yaal laakiin maxaan ka hadlayaa xaqiyo u halbuuxintiisa haboonkiyo waalidtiisa hilbiyo ku arooridooda siduu uga hawl yaraysto halmaan laga yeeli maayo nimaad dhashay kuma dhalin wuxuu korhayaa waan ku ilaaway
حق يوها البوحنتيسة هبونك يوالي تيسة هلبيك أروري تودا سيدو أغا حولي رايستو هل ما لغا يلي مايو هاوية تما شايدا شايد هل كو مغرابي شايسة أما قبرنا كلا هان نقطو أما چاد هان نقطو أما وحكا بالودي سيو كو مغنا أي مركا أبهيريسة هاوية تما شايدا شايدا هاوية تما شايدا شايدا كدا قعن هاتسكاك ها إيغا يران وباتكايغا هويا وحد ليسا مركا هويا ودبا حد ليسا تا sida ku banaan ee xaaladaas haysto oo dhan ayaa ka baygani kasoo jeeda ma hooyada run ahaay ugu mid kasta oo xaaladaas haysto oo la ubadkeedi sida ay uga farabaxeen taasa way ku jirtaa barbar hana qaad kulli xaday duciya habar qaadan waayay ciriya heegu noqdaa haraysa dhulaan qoonde hoygii maran wiilashiisa haween dumar baa ka sheegta hablaha kacay baa u yeedha haldaa jecel baa u qaybsan inaan lagu rogmadeeyo xaabo iyo dhuxul iyo caano iyo tan iyo tan lagu soo koriyey ama inanba oo inaan cidla ka helo iskala dhaqaaqay ama inaan iskala dhaqaaqday oo gurigii ay iftiinkii ila iska noqon lahaayeen madow yahay oo qofkii ay ka farxin lahaayeen murugaysan yahay bal hadda ka war ayuubaa sidaan u hadlayo hadalkan markaa waxay leedahay walee qof la koriyey oo markuu loo dhameeyey barbaar hanaqaad ku leexday iska dhaqaaqay duciya habar qaadan waayey isku qaadan waayey hooyadii ama aabihii ama labadaba iyo ducadooda intaas wax walba ka doorbidi waayey ciriya heegu noqdaa haraysa dhulaa noqon waa cir ku daahaya meelaan garanay oo qofka gabadha ay uu dee halka kusoo ay isku shirtaanee gogosha quruxda badan u dhigtay waxaa dii la weydiiyey ninkan kuu soo galay kula jooga muxuu xirsa dee mooyi waa mid haddii ugu fiican xirsa waa mid ilaahay soo sakhiray haddii kale xirsa waa mid meelaha ka yimi oo jiriyaysa wuxuu yahay baddii aanan garanay haddii ay kata waxaa lagu abaal marinayo qofku marka uu wadada ka leexdo islaanta hooyana maxay samayn lahayd ama aabbena dee salaadu tukadab gacmuhu kor u taagi lahaa oo markaasaa kalgacal geli lahaa markuu eegaba qeyrkiibuu ugu faari lahaa markaasuu ciil beeli lahaa halkuu u dhalay buu iskaga gufayn lahaa intana waa isagana badbaado adduunka badbaado u noqon lahay dabeedna maxay tidhi inaan hadlo maan jeclaysan bal hadda afeefta inaan hadlo maan jeclaysan baxanaanana maan hor joogsan hubsiinana maan ilaawin hoggeediya xaajadayda dareenka haloosigiisa hugiisa inaan ka qaado hayaan ka fogaaday baa leh yacni iska hadli maayo fudayd hadli maayo hubsiina la-aan iga hadlin mayso laakiin hayaan ka fogaaday iyo ubadkaa iska dhaqaaqay ayaa inaan hadlo igu khasbay oo dadku imaqlaan markaan cid la hiil ka waayey naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego ama calaac halkeeda cidla aan ilaahay igu qaban markaan cid iga hiilisa ka waayey anigii aqal madow noqotay naftayda halaan halkeeda waxaan huri waayey sheego waxaan isiri dadka gaarsiiyey ha lagula maqlo oo colaadoodu ha cadowgoodu ha bato haantii luulataay dhegayso waa cidda ku saban qabta ama ninka jaadka ka ibinaya ha noqdo ama gabadha hadii ilaa ka dhigo xoogaagiisa dee u hadhay ha noqotee haantii luulataay dhegayso hoobaanta agtaada taalla hadhiinadu baadi weeye hashii korisaa u ciilan dabeedna waxay xusuusatay waalidku waa laba miduun marka uu intiisa guto in abaalkii la celiyo oo uu markaa ilaawo dhibtii iyo in la gudi waayo ay hor timaado wixii uu kula soo maray dabeedna iminka waxaa hor timi tacabkii ubadkaa ka soo maray dabeedna waa tan oo waxay tidhi qofaad halabsaaridiisa daryeelka horseedadiisa dadaalada heesihiisa habeenna ka seexan weyday ku meel maray heegantaada markuu hagar kuu banneeyo dharaarku haleeli waayo hortaada waxaa yimaada sidaad ugu heelanayde haraadiyo waa kalkiisa waa xiladaydii aad guuri lahayde hilaac baxayow dhegayso wuxuu isagii u yahay
يدهرادن هلا عمل هكذا وعده كهيا رجال كريم هلا عيوة كل كيسة هرادي وكل كيسة هلا بعي هلا هلا بعيو دقيسو سيدا يطلق هذا هوستي علاش وانت يكويسي هي جوكو بحناني لاي هرات كي انت تقيسي نبتيدو انت يكويسي انت هوري تفتيدا هوبي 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 دا انت عندوش كوجو هسي انت هانت كوجو ياري هورارا هكوجو اماني انت هوبين كو حباري درتا اوهو جان سنادي هرو بدا انكسيي هبنين اديكو كديدي انت هبكو تبوري هموري يكا شقاتي ادو هقبل كسيحري انت هرد كو إلاوي إلى شيء هريرة هذا هم قاعد يحسوسين إيسا هيا إذنا ميرشي الشارع هلو غنفتا ألوصن أنا كالقع الباية هيا بهليو هلو غنفتا ألوصن كشاهين قانا إيسا غوربا وقلب دي هنكا إيوريسانا يا هنكي وشدنا كورا ليا كوهويدان كوهان وينا يا كوهن قبي وحويدين هكا يوري سرايا ترو هبل مي كفوغن مي هبل مي هبل بيبي اني هيرشا اسويني هكسيغا نولوشا اتكاداي ادوني هيبسيغيسا هنقول ايدان كداي وحان كو هاغاغي واي دكات كو هاغاك سليدي ادوكا هان وين حقايقا قف كوغو هان وين دنتيسا عدد كهال ليس موي، ومرك أي قرقي أي كل دشين يأسكجي أي كرهبن كهودان أي جيرمس كي وحاشيعان أي قبل عدور نظيفة أي دونتان، وسخدو دي أي ديدان، هل كلا قوم مري وسخدو إلى حرر ردن يا قرقي يا أخي يا دربي هذا وحك وسخدو كتلة وتيسي وسحرة ديسين كيسوي، يا، مرك أسي إسكيم مكوا حلا هذا أدو كهان وين حكايكا. قف كوجو هم وين دنتيس؟ أنا بعد أنا قم بعد أنا دنتي إذا كوجو هم وين أقول على يد قدر الجمال إذا أنا أنا دن كاله تعيد هذا كوه الله يسعي تموي هل يعني ماذا هذا شيلان هبوا قيا ديرنتيس أيان حالس كوت سايني أنت أن كوجو هؤلاء دالي أنت أن كوجو هذا شيكتي أنت أن هبل كوجو فاني هلا هذا فوق بيل هيدا إن أن هفر كاغا قاتو سيدات كوه شاد دويني أدي يهبي كاغا موي وار إن أن أم بيرش سيد إسلام تيان كشكين إن أم بيرش كوما دالين وارو شيد أن كور دالي أن كوجو تبع أن كوجو سو شيد أن كور حمباري أو هدي لا يكدي أن كوجو هسي تين أن هفر كاغا قاتو إن أن أم بيرش وهفر أنت إلى دلبتو إلى أنت سقرا نقطه إلى أنت سقرا نقطه إلى وهباره تيالي ماي سيدا تا قان كا قاطعتي أدي يهبي كا جموه ده وأدي كي يكرات كا هاي تي أدي كي يكرات كا جوي هذا راه هو يد بس هذا دعوة كلاه إنه إسكت هاجنو من كي جوي يا أنت هكا صومرتي يا إنه كشة كيني هذا راه وطن آخرك هباس كيناد عن توكتو أدو هانا دان كدورتي حقي جهيبان كساري، أنا جو كهباري مايو، حق بس كرادي نيسة. واتن هو يدي واحد الهباس كينات عن توكتو، أذوها أنا ذاك دورتي. حتى أنا إينات رجو جوه الرئيسه، أيوة ما حتى نشعله. هو يمو يعتاد أوران كرت أنا ولا لا يشري. أبوه أبو طيري جاي. دستابك علبل كديكتاي. نكي أذيك هاي وجيت عدا هانتيسي كل ولا تهانتيسي. هانتي يا تيو ترى تيو هكذا تالله هتلا يكدي قوم مارك تير جدادي وين جدادي بعد إذا هانتي هباس كائنات عن توك تأدو هانا ذا كتور تي حاجة يجيبها كسارة حاجة يجيب فسح بعد كت فسح بعد كت حاجة يجيبها كسارة أنا كوك هباري مايو وكان ده كورا مايو لكن كان يدو محكوم تانا كوك هباري مايو هو بس كورا دينيس قلبي كان سوبي وديه أيوم بان تير مرات كان كشة وكتبس عودة حق بقى كتبس عودة وين دقيقة كاستا هل اسمه والله كسو وياه قفك تالا دقاقة قسما بالله قفك سي والدك سيدا وغا دقاقة حق يقودي وياه من دقيقة كاستا مالك استو مرأيو هل اسمه كسو وياه إنو دول كله قوه هوالا أدون ربا أوك تدكونا كالهودة وي حدير إياتي حدير هدو يتي هدو أنو بحوية دا هو سياسة رتي كرادة أنو بحوية دا
يا مركز تطق مثل أما عيرك تطق أما دولك تطق وحاضون تسمين والله أرد هو يكله هو يكله ويعلني حتى يطلع الله كوجت ما